qaar ka mid ah xildhibaanada shan magaalo oo ka tirsan Soomaaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaana sheegay inay yeelan doonaan kulan wada tashi ah waxa xusid mudan daawadayaal in magaalada Ciri Gaabo oo ka mid ah lixda magaalo ee reer Soomaaliland aanay wax xildhibaano ah oo ku matalaya aanay jirin xildhibaanada maanta kulanka ku yeeshay magaalada Hargeysa sidoo kale warbaahinta ayaa wax ka weydiisay xildhibaankii ka warbixinayay ujeeddada kulankoodani inay dalbanayaan fadhiyada aan caadiga ahayn isla markaasina laga qaadi karo xilka qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka waaweyn runtii saad arkaysaanba maanta waxaan isugu nimay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland shan degmo doorasho oo eeya xildhibaanadoodii golayaasha deegaanka arrintan halkan u nimina waxa weeyaan arrin masiiri ah oo aad dareemi kartaan oo ah sidii loogu shaqayn lahaa bulshadiina soo dooratay marka shirkan oo noo furmaya maanta waxaa socon doonaa muddo toddobaad ah waxaana ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala waa kulan wada tashi ah waxaana ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala natiijo wanaagsan ama maxsuul markaa degmo doorashooyinka halkan isugu yimid haddii aan idiin taxo magacyadooda waa shan degmo oo eeya degmada Hargeysa degmada Burco degmada Berbera degmada Gabeel iyo degmada Boorame kulanka ayaa ka tashigaana maanta wax details halkan ku siin mayno laakiin faahfaahinta markay 7-10 dhamaadaan insha allahu tacaala aynu sii wada jiri warbaahinta ula hadli doonaa aad iyo aad baa mahadsantihiin waa maxamed xudeyfi wararkalaanta afka soomaaliga ee CBA Hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmed waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121